culimaawdiin ta gobolka Togdheer gaar ahaan muassasada Karam ayaa munaasabada shahaada sharaf ku gudoonsiinayaan u qabtay Samafale Khalid Ahmed Maxamed Khalid Bakayro oo kamid ah wadaynta telefishanka Star isagoona ku caana ka shaqeynta danta guud iyo sidoo kale horumarinta bulshada culimada ayaa Samafale Khalid Bakayro ku amaanay wax qabadada la taaban karo ee uu ka sameeyay gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka shaqeynta arrimaha khayriga isagoona Samafale Khalid Bakayro lahaa fikirka iftiimi Burco oo wax weyn ka taray kor u qaadista bilicda magaalada Burco ugu horeyntiina waxa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha muassasada Karam Sharmaarka oo Muuse iyo sidoo kale Dr. Sheikh Faisal Ali Maxamed oo iyagu shahaada sharaftaasi ku maamusay wa ilaahi subhanahu wa ta'ala fadligi waxaan joognaa munaasabad iyo goob qurux badan oo culimada gobolka Togdheer ay hoggaaminayso muassasada Karam ay ku gudoonsiinayso mudane Khalid Ahmed Khalid Bakayle shahaada sharaf oo ku mutaystay juhdigiisa iyo waxqabadkiisa dheer iyo hamigiisa fog ee uu gobolka iyo bulshada muslimka ee Soomaaliyeedba Soomaalilandba ugu filan yahay oo ay ka mid tahay waxqabad fara badan oo uu soo kordhiyay iyo halabuurkiisa ee uu la wadaago dhalinyaro kale oo iyaguna tabar u shaqeeya oo sabab hormuud ka yahay sida qurxinta iyo bilicda magaalada leerkan magaaladii aad ka qurxiyay intii dambe bilicdii magaalada iyo sawirkeediiba soo saaray xagga insaaniyadda iyo samafalka oo baa dheer ku leeyahay iyo xagga wada shaqeynta culimada iyo dacwada iyo masaajidada iyo arrimaha khayriga ah oo ku mutaystay culimadu waxay u garatay hawlaha iyo hawlo kale fara badanba inay ku sharfaan oo ku karaameeyaan Khalid Bakayle shahaada sharaf iyo munaasabad ay ugu mahadnaqayaan waa arrin ka mid ah diinta in dadka loo mahadnaqo qofka hadduu ka shaqeeyo hawlaha guud iyo danta caamka ah ilaahayna tiisu daboola bulshadan waxay xaq ugu leeyihiin inay ku taageeraan ku garab galaan ugu duceeyaan oo ugu hambalyeeyaan waxqabad wixii uu baahdana insha Allah tacaala waan loo garab taaganahay wixii uu soo qabtayna waa ugu mahadnaqaynaa haddii Ilaahay ka dhigo sharaf iyo karaamo mudan yahay aad baa maasantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa salaamu wa baraka ala abdi wa rasuuli maxamed wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin hadda alle kadib waxaan runtii daanahay culimada gobolka Togdheer aanu u mahadnaqaynaa Khalid Bakayle waa nin dhalinyaro ah runtii iyo tiimka la shaqeynaya oo ku guuleystay inay isu taagaan arrimaha danta guud iyo waxqabadka gobolka Togdheer iyo muslimiinta deggan inay wax u qabtaan mashaariic fara badanna runtii ku hamiyaya qaar ka midana iminka ugu hirgalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hirgeliyey sida mashruuca iftiiminta magaalada Burco iyo mashaariic kale oo runtii uu nooga waramay inay waxa weeye hindiseen oo ay soo wadaan marka annagu hadaanu culimada nahay annagoo ka duuleynaa nusuusta sharciga ee tilmaamaysa qofka wanaag sameeya in loo abaalceliyo oo waxa weeye shukran la yidhaahdo annagoo taa ka duuleynaa waanu mahadcelinaynaa waanu garab taagannahay sidaasi la mid ah waxaanu runtii u soo jeedinaynaa bulshadu waxay qiimo ku leedahay ama afraadu ay qiimo ku leeyihiin waxtarkay ummadda geliyaan danta guud ay geliyaan inay ummaddu isu taagto oo ciddii danta guud ka shaqaynaysa la garab istaago wax lala qabto loo fudaydiyo hawlahooda waayo danta guud baa ina wada deeqda ta gaarka ah wuxuu qofku ku guuleysanayaa marka tii guud ay hagaagto marka danta guud in laga wada shaqeeyo culimaduna cid kasta Khalid kaliya maaha cid kasta oo ummadda wax u qabanaysa oo doonaysa inay ummadda waxtar geliso culimaduna way taageersan tahay waanay soo dhaweynaysaa waxaanay ku leeyihiin jazaakum allahu khayran wa shakara allahu sacyakum wa jacala dalika fi miisaani xasanaatikum marka waxaan kusoo gulaanadaya mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Khalid Bakayle iyo tiimkiisa waxtarka ay ku fakareen ay u qabteen ummadda iyo waxay doonayaan inay u qabtaanba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay saxuufi Khalid Ahmed Maxamed Khalid Bakayle isagoona si ballaadhan ugu mahadceliyay culimaawdiinta gobolka Togdheer gaar ahaan muassasada Karam marka labaad waxaan si weyn runtii aan ugu mahadcelinayaa guud ahaanba culimaawdiinta gobolka Togdheer oo runtii gartay maamuuskan qiimaha leh gaar ahaan muassasada Karam waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala misaadka xasanaadka idinku daro dhiirigelinta iyo wanaagga badan aad u muujiseen
وحويان كل جاي ما هي بلشدينا أنت درين كوداني ذات يسكا وحقب صرنتي وكتشرو إن ووح إن قيمة بدنا بلشدينا كسرتين وحنا كمية هاي واجبات ك إن بلشدينا الله سبحانه وتعالى إذن جود يالي كرتشوجها كجتهن إن وحويان بلشدينا إن وحيو بهانت هاي وحيالا فربدر هنتي ويكوكة هاي إن إذا ما أنتوا تبؤوا ذا برارجان دنت جود يوحى لو دلي هاي رنتي إن لسكحل سعره برنامج كنا رنتي وحو كم إذا هم برنامج كذا برشدة إن هرو مركو أسو شيء ذي إن وحي كلام قبنا إن وحهم بكم إذا برنامج كذا مركو واجبات إن واجبات كذا قرتين إن نقوم هذا لسنا رنتي أدب مع سنتين إلى أن سبحانه وتعالى إذن كعب المريء إن مر لبادي مركو بعد ما صرد كرم إيو علم الدين تقبل كتقدر محليها إلهي هذا الحفظ حرير محمد كوسار ستار تي في هرقيسة.